maalmo ka hor waxaan la kulmay waxay tahay arrin aad iyo aad u xanuun badan taabatay qalbigayga ka fakarsiisay maskaxdayda iina diiday habeeno badan in aan seexdo arrintaasoo ah waxay soo wacay waxay tahay qof degan dhulkii hooyo wuxuuna ii sheegay arrin aad iyo aad u xanuun badan arrintaasoo ah abuubakar ow waxaan ku sugannahay waxay tahay xaalad adag qof noo maqan ma jirto nool maalmeedkeena nolosheena ayaa nagu adag haddana waxaa soo dhow waxay tahay bil barakaysan ee ramadaan afurkii iyo saxuurkii ayaa dhib nagu ah ee abuubakar ow soomka waajib miyay nagu tahay maxaan samaynaa arrintaas marka uu ii tilmaamay aad iyo aad baan ugu murugooday habeenkaas waan seexan waayay maxaad ugu jawaabi lahayd qof ku nool waddankii hooyo muslim ah raba ilaahay dartiisa inuu u soomo haddana heli karin afo iyo saxuur marka aan aragnay xanuunkaas ayaa aniga iyo cumar waxaan go'aansanay waxay tahay buug aan qoraynay aan ku mashquulsanayn sanad oo dhan habeen iyo maalin lacagta ka soo baxda buuggaas qayb ka mid ah oo dhan in aan ku afursiino walaalahayna soomaaliyeed aanan heli karin afurka iyo sidoo kale saxuurka buugga midna aniga ayaa qoray magaciisuna waa daawada murugada midna cumar ayaa qoray magaciisuna waa jacayl aan dhammaad lahayn haddaba aniga iyo adigaba hadafkeenu waa in aysan dhicin qof Soomaali ah oo muslim ah raba inuu soomo in uusan heli karin afur iyo saxuur aniga waa magacayga daan cala kulmiye ana gudoomiyaha ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alfatarast walaalaha Soomaaliyeed waxaan halkan ugu baaqayaa labadan buug cusub ay soo saareen walaalaheena qaaligaashi cumar faaruq iyo sheekh abuubakar insha allahu tacaala buugaagtaas waxaa lagu afurin doonaa dadkii dhulkii hooyo ku dhibaataysan shaqadaasna waxaan qaban doonaa urur samafalka Soomaaliyeed ee Alfatarast maadaama ay tahay xilli soon maakiin shaqaas waxaan jeclaan lahayn in aan anagu waaban ummadda Soomaaliyeed insha allahu tacaala noqo shaqsi taageera buugaas ama gado si loogu afriyo walaalka dhibaataysan dhulkii hooyo jooga buugga aad gadatid waxay faa'iido u noqon doontaa waxay tahay nafsadaada waxaad ka faa'iidi doontaa waxyada cilmiga aqoon sidoo kalena waxaad ku heli doontaa ajarka hooyo iyo aabo Soomaaliyeed aan heli karin waxay ku afuraan insha allah waxaan ballan ah inaan sanadkan gaab aan u noqono in dadka Soomaaliyeed aan ku afursiino buuggaas insha allah tacaala